أون حريسي حلي بانت سادو علي ورسمي وحي سيدو كلي أهيد فناند عانا وسيوين لوغو يقانو قده دالك يدبا ديسا يدو كتر سنايد كوحده بلد قران كي وابري الله أون حريسي سادو علي ورسمي أي وريسي يودن بي وحي شريسي سي ورباين تقران كسوماليات مركا وغور ريسورتا عنو وحانو نهي دادك أمتهو قتو ساليا dadka haga ayaanu nahay dadka wax u sheega ayaanu nahay dadka u dadiga xumaha ayaanu nahay wanaagana ku hanuuniyaan nahay ee waanu hanuunina waanu hagaajina ee hawsha qolku hore aan ku jiray oo aan aha malaakaran maysan banu malayn qofka marka yiraahdo waa murtiyahan ee ama waa fanaan la yiraahdo booskan isaga iska leh waa indhihii shacabiga waa muraayadii laga dhaxantayay annaguna taasaanu ahayn marka tii uun baan sii kordhiyay waxa ii geeyay oo aan maanta baarlamaanka si toos ah uga mid noqday dalkayga soomaaliyeed iyo dadkeen wixii aan u qaban karo inaan u qabto inaan maxaydahay aan dadaalo inaan ummadayda qof wataniyada aan ahay qof u taagan baan ahay samaha marka wixii aan samayn karo inaan sameeyo ayaa ii geeyay waana u taagnaan doonaa inta aan noolahay inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun ibraahim gudle isxaaq telefishinka qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho.